gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayar ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jiray rigbiyood cusub oo laga hirgeliyay degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay gudaha degmadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socota wasaaradda macdanta iyo biyaha Soomaaliland, maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, mas'uuliyiin kale oo iyaguna ka socday hay'adda Samsung Foundation oo iyadoo ah hay'adda hirgelisay Riigan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu markiiba si rasmi ah u gudagalay xarigga jarista Riigaasi cusub, waxaana uu khudbadu halkaasi kaga soo jeediyey uu kaga jeediyey hadallo dhinacyo badan ka hadlaya oo inta badan nuxurkoodu yahay horumarka. Waxaa la gudoomiyaha gobolka Togdheer u mahadceliyay cid kasta gacan ka geysatay rig biyoodkan cusub ee laga hirgeliyay degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer, isaga uguna baaqay dhinaca kale dadka reer guuraaga ah inay ka faa'iidaystaan ceelkan isla markaana ay ilaashadaan si ay ugu samata baxaan xilliyada adag ee abaaraha. Gudoomiyaha degmada Qoryaale bilo jaamac ayaa isna halkaasi waxa uu uga mahadceliyey xukuumadda iyo weliba hay'adda Samsung Foundation iyo cid kasta oo gacan ka geysatay Riigan, isagoo tilmaamay Riigan inuu ka dhashay baahi ballaaran oo deegaankan muddooyinkii ugu dambeeyey ka haysatay dhinaca biyaha. Sarkaal sare oo isna ku hadlayay magaca hay'adda Samsung Foundation ayaa waxa uu tilmaamay in Riigan ay ku dhalatay daraasad ballaaran oo ay ka sameeyeen deegaanka Qoryaale, isla markaana ay ku tilmaameen deegaan inta badan xoolo daaqeen oo u baahan in biyaha kor loo qaado, iyadoo ay uguna baaqay dadka deegaamadaasi inay biyahan yihiin kuwa waqafa, loona baahan yahay in si midaysan looga qayb qaato cabitaankooda iyo ilaalintoodaba. Riigan ayaa waxa uu wax badan ka bedeli doonaa baahi ballaaran oo muddooyinka ugu dambeeyey deegaamadaasi ka soo yeelaysay, taasi oo salka ku haysay abaaraha. Odayaasha iyo duqey kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay u mahad celiyeen cid kasta oo Riigan ugu soo deeqay iyagoo kana codsaday in deegaankooda ay xukuumaddu ka qaadato kaalin firfircoon sidii ay u horumarin lahayd. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Saleemaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde ayaa isna waxa uu ku booriyay dadka reer Qoryaale in ay adkeeyaan nabadgelyada. Riigan ayaa waxa uu qayb ka yahay riigag muddooyinka ugu dambeeyeyba laga qodayay guud ahaanba gobolka Togdheer, kuwaas oo lagu kobcinayay dhinaca biyaha. Cabdi Sattar Sabri, TV-ga Qaranka Soomaaliland, Burco.